halkani waa galka wararka qodobbada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo samaystay xulufo ka caawisa ciidan u dagaalanta xogta ciidamada masar ee gaaraya tobanka kun iyo qorshaha xasan sheekh uu ciidankaasi ka damacsan yahay maxaa ka jira in lagula dagaalamayo itoobiya soomaaliya itoobiya oo gacanka hadal ku dhow abiy axmed oo ciidankiisa amray inay difaacyo adag ka samaystaan xuduudka ay wadaagaan waddamada soomaaliya iyo itoobiya soomaaliya oo hal shardi ku xirtay itoobiya si ay ciidamadeeda u joogaan dalka madaxtooyada oo xog hoose laga helay qoorqoor uu bilaabay qorsho uu isugu dirayo qabaa-ilyadadeega gobolka mudug shacabka koonfur galbeed oo lagu amray inay etoobiya taageeraan kana soo horjeestaan ciidanka masar ee imanaya soomaaliya bannaanbax arintaasi ku saabsan oo ka dhacay deegaanada maamulka koonfur galbeed xasan sheekh maxamuud oo amray in la soo xiro lafta gareen iyo mukhtaar robow oo lagu wado inuu noqdo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaannu barnaamijkeena ku qaadadhigi doonnaa ee fadlan kusoo biir janalkeenna galka wararka mahadsanid aan ku bilaabay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa samaysanaya xulufo uudoonayo inu kula dagaallamo ciidamada dalka itoobiya iyo sidoo kale cid kasta uu ka soo horjeysata nidaamkiisa xulifadan ayaa waxay ka kooban tahay dhowr jabtar waxayna u kala qaybsamaan siyaasiyiin sidoo kale ciidamo u daacada madaxweynaha soomaaliya waxaana taageeraya dowladda masar taasoo doonaysa xilligan in soomaaliya ay kaga faa-iidaysato khilaafka kaga dhexeeya dhilgeeda etoobiya masar waxay haatan qorshaha ugu sarreeya ku bixinaysaa sidii ay soomaaliya y kaga gacan siin lahayd in iskudhac uu dhex maro labada dal ee dariska ah ee kale ah etoobiya iyo soomaaliya iyadoona haatan xukuumadda kaahira ku howlan sidii ay soomaaliya kaga saaciidi lahayd dagaal kastao ay la gelayso maamulka abi axmed madaxweynaha soomaaliya ayaa durbadiiba waxa uu bilaabay loolankiisa ku aadan sidii uu u abaabuli lahaa kacdoon shacab iyo sidoo kale mid dowladeed intaba kaasoo uu kaga soo horjeedo maamulka abi axmed oo haatan doonaya inuu soo gala gudaha dalka weliba qaa militri madaxweynaha soomaaliya xasan sheek maxamuud ayaana loogey in qorshaha uu ka damacsan yahay tobanka kun ee askari ee soo gaaraya gudaha dalka kuwaasoo ka imaanaya dalka masar kana mid noqonaya howlgalka qaramada midoobay ee nabad ilaalinta ee soomaaliya kaasoo badeli doonaa howlgalkii hore ee admis hase aatee itoobiya ayaa dhankeeda doonaysa inay ka mid noqoto howlgalkan balse dowladda soomaaliya ayaa si adag kaga hortimid qorshaha dowladda federaalka etoobiya waxayna dowladdu sheegtay in haddii etoobiya doonaysa inay ku biirto howlgalka u n k ee soomaaliya in looga baahan yahay inay ka laabato mowqifkeeda ay ka qaadatay badda soomaaliya taasooy heshiis kula gashay maamulka somaalilan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu tallaabo adag ka qaadayaa xilligan dowladda itoobiya isagoona ku cadaadinaya inay ka laabato go-aankii masiiriga itoobiya u arkaysay kaasoo ay ku dooneysay in ay heshiis hoosaad kula gasho maamulka somalilan oo garwadeynka ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdi dhanka kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa lagu eedeeyey inuu wado abaabulo qabiil oo ku doonayay inuu isugu dhufto bulshooyinka dega gobolada mudug iyo galgaduud xili maamulkiisu uu la daala dhacayo dagaalada sokeeya ee ka socda gobolada maamulka galmudug dhowaanahan waxaa gobolada mudug iyo galgaduud ka socday colaad beeladii u dhexeeya dhammaan qabaa'ilada dega gobolka mudug waxaana dagaaladaasi ku dhintay dadkaru dhaafaya ku dhowaad boqol iyo konton qof halka barakac iyo dhaawac intuba ay ka dhasheen madaxweyne qoorqoor ayay siyaasiyinta se mucaaradku ku eedeeyeen inuu yahay cidda koowaad ee gadaalka riixiisa dagaalka ka socda gobolka mudug waxay sheegeen axmed cabdi kaariyo qoorqoor uu xil ligan yahay iskuna bedelay qabqabla dagaal oo doonaya inuu sharafta kaga dheelo qabaa-ilada dega gobolka galguduud doonayo inuu isku diro isuna jebiyo si aysan u noqon awood isbahaysi ee kasoo horjeysata xukunkiisa master qoorqoor dhankiisa waxa uu siyaasiyinta mucaaradka ku eedeynaya inay yihiin kuwa qaa-iniin ah oo khiyaanay bulshada reer galmudug si gaara qorqoor waxa uu u door xulay liibaan axmed oo loo yaqaano liibaan shuluq uo ku tilmaamay inuu yahay cidda haatan ka dambeysa danahaa siyaasadeed ee la tuhinsan yahay inay ka dambeeyaan colaadaha qabaa'ilka ee kusoo noqnoqday gobolada mudug iyo galgaduud maalmo ka hor madaxweyne qorqoor o qudbad ka jeediyey magaalada xeraali amna magaalada balamballaan iraahdee waxa uu si weyn u taageeray furashadii hubka ee lagu qabsaday magaalada cabudwaaq isagoona bulshada reer cabudwaq ugu hambliyey inay yihiin kuwa haliyeeye ah waa sida uu hadalka uyiriye wax uu sheega in hubkaasi dhibaato fara badan uu usoo hogyn karay guud ahanba soomaaliya iyo gobolada dhexe ee dalka madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor waxaa khudbaddiisa laga dhaehan karaya inuu aada ugu faraxsanaa hubkii lagu furtay magaalada cabudwaq taasoo bulshada badankeed ay tuhunsan yihiin hubkaasi uu qayb ka noqon karo dagaal sokeeye oo lixaad leh oo ka dhaca guud ahaanba dalka hubkan ayaa waxaa soo dhiibtay dowladda etoobiya hase ahaatee waxa ay abdikhubarada amnigu tuhunsan yihiin inay iska lahaayeen niman siyaasiyiina

kana soo hor jeestaan milatariga masar oo haatan kusoo qulqulaya gudaha dalka lafta gareen waxauu sheegay in dadka shicibka ay ku nool gobolada baaya bakool iyo guud ahaanba deegaanada maamulka koonfur galbeed looga baahan yahay inay si buuxdo u taageeraan ciidamada dalka itoobiya waxay reer xudur maanta banaanbaxooda ku sheegeen in itoobiya ay lagabamaarmaan u tahay haysujoogista gobolka iyagoo sheegay in ciidamada itoobiya ay kaga dhow yihiin kuwa dalka masar waraaqo lagu soo daabacay cabashooyinka dadka reer xudur iyo baaqooda ay ku sheegayeen in ay aad uga soo horjeedaan ciidamada masar ay soo gaaraya gudaha dalka ciidamadaasi dowlada soomaaliya ey ku sifaysay inay ku imaanayaan qaab iskaashi milatari ah oo kala dhexeeya dowlada masar iyo soomaaliya hase haatee banaanbaxii maanta ka dhacay degmada xudur ayaa waxa u muuqday mid lagu qalqalgelinayay siyaasadda midaysan ee dowladda federaalk soomaliya ay ka qaadatay xukunka itoobiya ee ka dhanka ah badda soomaaliya tan iyo markii bilaabatay khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka etoobiya waxaa soo xoogaysanayay fargelinta itoobiya ee kuwada gobolada dalka si gaar ah deegaanada maamulka koonfur galbeed jubbaland iyo sidoo kale puntland oo dhammaantood ka wada tirsan federaalka horay waxaanu ogeyn in somalilan heshiis la gashay maamulka itoobiya ay u garwadeynka ka yahay abiy axmed cali haatanna warar hoose uu soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonaya in mukhtaar roobow cali abumansuur oo horey uga tirsanaan xarakada jihaadiyiinta al-shabaab haatan ah wasiirka diinta iyo uqaafta ee dowladda federaalka uu doonaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ka dhigo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya kaasoo haatan kursigiisa uu ku fadhiyo cabdicasiis laftagareen oo si weyn uga soo horjeeda siyaasada dowladda federaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu aaminsan yahay mukhtaar robow haddii uu jagadan kusoo baxo inuu ka saaciidi karo dhowr arrimood taas oo ah inuu kaga faa'iidaysanayo dhowr danood oo ay ka mid yihiin la dagaalanka etoobiya midnimada iyo sidoo kale isku soo dhoweynta koonfur galbeed ee dowladda federaalka sidoo kale ka ar gudashada xisbigii horee nabad iyo nolol oo si weyn u nacsan yahay mukhtaar robow cali abumansuur maadaama ay xabsi dhigeen xili ay ballantiina kaga baxeen robow waxa uu haatan u diyaar garoobayaa sidii uu kaalin lixaadle uga qaadan lahaa siyaasadda dowladda federaalk ee soomaaliya maadaama uu haatan yahay wasiir saameyntiisa leh oo ka tirsan xukuumadda xamsa cabdi barre mukhtaar robow cali abuumansuur waxa uu dhawr jiro hore meelo fagaar ah uu ka sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo xukunkii maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale lafta gareen oo xilligaasi ahaa lana oran karay inuu yahay gacanyarihii maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne laftagareen waxa uu haatan wajahayaa kacdoonkii gu xumaa abid ee ka dhan ah maamulkiisa maadaama shacabka iyo sidoo kale bulshada reer koonfur galbeed ee ku nhaqan gudaha magaalada caasimadda ah muqdisho ay si weyn u dhaliishan yihiin nidaamka cabdicasiis lafta gareen dholatuskii maanta xudur lagu soo bandhigay waxa uu sidoo kale jaanis buuxa siinaya siyaasiyinta mucaaradka ay ka soo horjeedaan lidaamka lafte green maadaama ay ku handaco karaan inuu yahay jaajuus ethoobiyaana guud ahaana waxaa intaasi inooga dhan warrkii ka daawanaysaen janalka galka wararka mahadsanadiin fadland kuna soo biira janalkeena